madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa tababar u soo xidhay unu ka tirsan ciidamada asluubta ee soomaaliya warkaasi waxa inoo haya wariyaheenna ibraahim geedow cawaale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta tababar u soo xidhay urur ka tirsan ciidanka asluubta soomaaliyeed kuwaasi oo muddo 9 bilood ah tababar ciidan oo dhammaystiran ku qaatay magaalada muqdisho ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa la baray gaadadka ciyaarka ciidamada isticmaalka iyo farsamada hubka fudud farsamada howlgallada iyo difaaca ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista dishibliinka iyo xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo kuwa kale taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed sareeyo guud bashiir maxamed jaamac oo munaasabadda ugu reen ka hadlay ayaa madaxweynaha soomaaliya uga warbixiyey ciidanka maanta tababarka loo soo xiray heerarka ay soo mareen iyo qaabka ay u howlgeli doonaan mudan madaxweyne dhallinyarada halkan hortaada taagan waxay soo qaateen casharada soo socda jirdhis iyo difaacu nafsiga isticmaalka iyo farsamada hubka fudud farsamada howlgallada iyo difaaca ilaalinta xabsiyada iyo maxaabiista la dhaqanta maxaabiista toosinta iyo xirfadaha dhaqan celintooda barbaarinta agoonta iyo caruurta danyarta ah dishibliinka iyo xeerka ciidamada qalabka sida xeerka ciqaabta soomaaliyeed xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida xeerka amniga guud ilaalinta xuquuqda aadanaha mawaadiicdaas ayay si hoose oo tifaftiran kulligood u qaateen mudane madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo sidoo kale ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa ciidamadan ku baraarujiyey in si daacad iyo howlkarnimo ku jirto ay ugu adeegaan qaranka waxaana uu madaxweynuhu tilmaamay in looga baahan yahay difaaca dalka iyo sugidda ammaanka qaranka in ay mas-uuliyad gaara iska saaraan madaxweyne farmaajo ayaa xuseen dowladda soomaaliya ay ku jirto dagaal ka dhanaa al-shabaab isla markaana dhowaan la qorsheynayo in kooxdaasi guud ahaan laga saaro dalka waxaa ladiin daariyey maanta oo ilaahay hortiisa aad ku marteen annaguna aan markhaati ka nahay inaad difaaciisaan dalkiinna diintiinna iyo dadkiinna shuruucda qaranka u yaalnana aad ilaalinaysaan waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn maxaa yeelay waxaad maanta ku dhaaratay inaad diyaar u tihiin inaad u dhimataan oo dhiiggiin u daadisaan wax ka dambeeya oo ka dambeeya ma jiro qof ku hibay naftiisa dalkiisa inuu ku bixiyo wax ka dambeeya ma laha waxaa loo baahan yahay marka inaan isu diyaarinno dalkan siduu nabad ku noqon lahaa oo aad madaxa ku qabsataan idinka iyo annagoo idil iyo shabaab dalkan ma wada joogayno cid baa ku adkaanaysa